hargeysa suud house astaanta xaragada xagga xaajiga aynu xamaanta u guranno iyo asma xaajigeedii weeyaane waa mashiinka kooxda axmed weli ibraahim maxamuud furinle caawa isagu qaybahan dambe waxaan arkay laxan buu saaray wuu ka rogay muusig buu tagay wuu ka rog caawana waa ku dhufanaya haye caawana sida yaraad usoo fadhiisatay waa bad soo diyaar garowday dugsiye iyo bogsiye iyo wax walba inay tahay waan garanayaayo bal wakaas goobtu waa goobti jacayl halka camiru hay Allah Allah ya salaam sidaa loo
barbaarshay ayaan ugu beeg nuglaado ogya laabtan ku seexsho wadna hambuul uga sameey hablaha buux dhaafinaya adduunyada baalaheeda habkiya sida loo barbaarshay ayaan ugu beer nuglaado togiya laabtan ku seexsho wadnahan uluga sameehadaan barya meel kaado naftaa warwarigu bilowda xusuusta igu badnaata qulubta baafinaysa marnaba kama baaqanayo bartaan ku xasilaayi weeye haddaan barya meelka aado naftaa warwarigu bilowda xusuusta igu badnaata qulubta baafinaysa marnaba kama baaqanayo bartaan ku xasilaayi weeye